dhegaysiga khudbadaha musharaxiinta u taagan jagada madaxtinimada ee maamulka Hirshabelle ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Warkan Jowhar waxaa ka soo dirtay wariyaha ayaga Xamdi Abuukar Xasan. Iyadoo maalintii shanayd magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka bilaabatay dhegaysiga khudbadaha musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxaa dhegaysiga khudbadaha musharaxiinta lagu soo gabagabeeyay magaalada Jowhar, waxaana maanta khudbadahooda soo jeediyey ilaa shan musharax. Musharaxiinta ayaana waxa ay baarlamaanka hortooda ka jeediyeen waxyaabaha ay ka qaban doonaan haddii midkood uu ku guuleysto xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa sidoo kale dowladdu aan yeglaan doono ku dadaali doontaa inay sare u qaad ku samayso dakhliga dowladda iyadoo aanan canshuur kordhin xal uga dhigi doonin kobcinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaanada sharafta lahol waxaan xaqiijin doonaa mushaaraadka iyo gunnooyinka hay-adaha dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan ballan qaadayaa in xildhibaan kasta uu heli doono xuquuqdiisa uu ku leeyahay miisaaniyadda sanadeedka. Waxa aan xoogga saari doonaa sidii loo heli lahaa dhammaan agabyada u suuragelin kara beeralayda iyo dadka kalluumaysatada ah wixi ay noloshooda ku horumarin lahaayeen. Waxa aan mustaqbal iyo shaqooyin u abuuri doonaa dhammaan shacabka ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhowrinta xorriyadda hadalka, mudanayaal marwooyin, haddii aad doorataan waxaan ixtiraami doonaa xorriyadda hadalka muwaadiniinta Hirshabelle iyo kuwa Soomaaliyeed, iyadoo aanan lagu mucaaradi doonin xaqa ay u leeyihiin inay fikirkooda cabbiraan. Badda dakab baan samaynaynaa, waddan kasoo qaadayna, halkaan baan keenaynaa, halkaan waddan ka qaadayna, waxaan keenaynaa feerfeer. Aan 9 milyan oo walaalaheen Itoobiya oo daraskeenna ah, 9 milyan dad ma laha. Marka haddii waxaan isticmaalaynaa baddaas inay isticmaalaan, annagoo u marayna dowladda federaalka, waayo waa wax ka baxsan dowlad goboleedka ee dowladda federaalka mas-uul ka tahay. Aniga waa booda iyo waa dhaca iyo baddii wubigaan isku xira iyo aqoon badanaan leehay iyo jaamacad heblo iyo dugsi heblaa ka soo baxay midna maydi dhahaayo adig kale waa ogtihiin. aniga waxaa ka soo baxay jaamacaddaydu waxa waaye sida Hirshabelle loo dhaqo, waxaanan aqaanaa Hirshabelle meeshii hadda ka bugtana waa aqaanaa, meeshii ka caafimaad qabtana waa aqaanaa, dhakhtarkeedana waa noqon kartaa aan isleh. Mudanayaal iyo marwooyin, aniga haddaad doorataan oo Ilaahay calaf idiin geliyo, waxaan idiin ballan qaadayaa koo inaan amniga ka shaqayn doono calee masaarka wixii ka dambeena aanan hiilaan. Hadda Shabeellaha dhexaan joognaa oo caasimadeedaan joognaho magaalo madaxda Hirshabellean joognaa ee degmada Jowhar, beledweyne kuma aadi doono diyaarada. Waxaan idiin ballan qaadi doonaa inaan wa ku geli doono diyaarada. Haddaan idin doorataana waa idinla jiri doonaa oo waa idin hogaamin doonaa. Haddaan idin dooraan ay dooranaha meel dheer kama imaano ogtiin, waa idinla jira, waa iskala kii jiri doonaa. Wixii idin qabtaa ila kii qaban doonaa diyaar lay. Aniga dugsi dhexe, dugsi sare midna ma qabo iyo jaamacado waa ogtiin kuwa maadiga, laakiin anigu jaamacadaan qabaa. Jaamacaddan qabaa wax waaye waaye aragnimo. Waxaanan isleeyahay midda gabagtaa saaxiibada ay u sheegteen oo aqoonta maadiga ah, jaamacaddaada hadda maanta waxa u baahan Hirshabelle isleh. Ee Hirshabelle uma baahna jaamacadda musharaxiinta kaloo saaxiibeeday uu sheegtay waxay u baahan tahay tayda maanta, toodana maalimay u baahan tahay, saaxiibaday midii sheekeena maalimay u baahan tahay. Waxaan qabaa maalin tayda in laygula shaqeeyo, saaxiibadayna maalintooda lagula shaqeeyo. Ree Hirshabellena inay saas u kala gartaan waa codsana adukaa daliinayaa. Aniga waxaan isleeyahay haddii lagu doortana ogaalaa lagugu doortay, haddii lagu dooro waayana ogaalaa lagugu nacee, hadda lagugula qajaraa. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad xilkiina u diibtaan, waxaan ballan qaadayaa biidnillaahi alkariim in aad intaa xildhibaanada sharafta lahu oo 33 xubnood gaaraya sida dastuurkeenna ku qoran, waxaa mooshin keeni kara 33 xildhibaan.
إن صدّر يسدح الليبان أو الليبان هذا الفدراء المحوها هيرشة بيرلي وشرفت له إنتين موشير كنا إن نسدفاعين إن نسورتقل ربنا يمين كما غير قادم دقال الذي سكاية مجل الدم ببلشو وما شقايا دولة شيشاية مرليه باسبار أجنبيه وقدام بين وحاسو حري لقيس قطبها مشرحين تدولت قولة كير شبيلة قدام يها بره من كدولت قولة كير شبيلة شيء قطمان بره محمد تبقي المشرحة يقصد بحاولك مدى اعتمي مدى دولت قولة كير شبيلة فلوه يا ايا وهو قطبان قال اخر جبال الحلم سلاش انك هذين الوهر وعنرت انك تلقالينا انا بارمان بكير دول maalmada sabtida ayaa waxa lagu wadaa in magaalada Johor ee caasimadda dowlad goboleed Kirishabeelle ay ka qabsanto doorashada madaxweynaha dowlad goboleed Kirishabeelle Hamdaawo Kar Hassan Hamdirool Telefishiga Caalamiga Somali News magaalada Johor